deegaanka Daru Salaam oo dhexeeya deegaanada Qandaare iyo Hurufadhi ayaa waxa ka jirta xaalad biyo-laaneed iyo mid waxbarasho la'aan. Telefishiga caalamiga Star TV ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka barakacayaasha. Dadka barakacayaasha ayaa baaq u diray hay'adaha deeq-bixiyeyaasha inay la soo gaaraan gargaar bini'aadantinimo. Waa dadkii barakacayaasha ahaa, waa dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen, dadkii ay xoolihii ay ka dhamaadeen, waxay deganaayeen halkaa. Waa Daru Salaam, 10 bilood bay deganaayeen. Daru Salaam waxay u dhaxaysaa Qandaare iyo Hurufadhi. 11 bilood baa halkaa ay deganaayeen. 11 bilood waxay meesha u degeen hay-adaha adduunka inay wax ka helaan. 11 bilood oo ay halkaa deganaayeen, wax waxtara ama gargaara oo ay heleen ma jiraan. Biyo ma haystaan, baad ma haystaan, cid u timaada oo hay-ada haba yaraatee hay-adda keer la yidhaahdo mooyaane hay-ad kale oo u timaada ma jirto, iyaduna buskudhiiqiyo waxaasay ciyaalka yaryar aad iyo aad waxaanu caalamka uga codsanaynaa, caalamka oo dhan waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dadka abaaru wax yeeleeyeen muuqaalkoodintooda badan in si degdega wixii loo awoodo oo xawadaa loola soo ay noo heli karo adduweynuhu noo heli karo noloshoo gudbiyo noloshoo gudbiyo oo noloshoo gudbiyo oo aanu sida magaalooyinka kale ee nala daadahay waxay ku manaafacaadka ku heleen ama biyaha uga heleen ama gaaska uga heleen inaanu la socono annaguna aanu ee ka mid ahaano dadka ilaahay dadka ummadda ilaahay baanu annagu ilaah haween ee waaxidka codaha adduweynaha quudiya ee magaalooyinka iyo intaa adduweynaha kuwa wareega hareeraha ay naga dhaafaan biyana maama keenaan baadna maama keenaan baadkana waa la dhaafiya biyahana waa annagu agkana xarafyada mariya magaalada iyadu waa magaalo amniya waa tuulo yaro amniya wax dhibaataa kumay arag faifbaha ayadii waliba nagu dhaaftaa maxamed cabdi telefishinka caalamiga star tv magaalada buu hoodle ee xarunta gobolka cayn